birigi gobonimo donka Soomaaliya jirtay gabdha hormuud u aha dhalinyarada hormuud u aha odayaasha la talyaal aha maanta qof Soomaali ah oo Soomaali ku tilmaami karno maba haynaba amba Soomaalida sheegteen amba Puntlanda sheegteen amba Soomaali kala sheegteen qof Soomaali ah oo sax ah maanta ma hayno sababaha jirna waxa waaye kow warbeesha caalamka kuwa aad leedihiin oo lugooyada Soomaaliya ku wada oo qashinka ku shubaya badahooda oo cudurada aan la aqoonin ummadda maanta haysata ay ku dhacayaan ayaad wax ka sugaysaan warbeel caalama ma jirto ee waxaa jirta maafiyada caalamka oo Soomaaliya u tashatay mar kastaba waxaa la leeyahay dibuysiina la sameynayaa lacagtii Soomaaliya loo soo yaboosaday ayaa waxaa lagu bixinayaa hoteello waaweyn waxaa cunaya Jabuuti waxaa cunaya Kenya waxaa cunaysa Ethiopia waxaa cunaysa Masaarida ilaaha idinku dhaarshay Soomaali haddii aysan ayada tashan weligeed waa loo talinayaa taasaa lagu wadayaa waayo maafiya caalamiya oo la yiraahdo UN oo la yiraahdo IGAD oo la yiraahdo Jaamacad Carbeed oo la yiraahdo African Union ayaa u tashatay Soomaaliya odayaashayna banaanka jooga oo Soomaalida sheeganayna ummadda Soomaali sheeganaysa dibadaha ku nool dhani war maxaa noo diiday inaynu dhahno shir dibuysiin naloo qaban maayo annagaa qabsanayna Soomaaliyaan ku qabsan karnaa Puntland ku qabsan karnaa meel carada Soomaaliyeed ka mid oo nabada ku qabsan karnaa war ilaaha idinku dhaariyey gabdhihii Soomaaliyeed iyo xuquuqdooda xaggee uga tagteen war gobonimo doonkii oo dhan ayagaa soo waday ayagaa sharafkaas lahaa had gabdha Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa rag ma hayno Soomaali ma hayno ee gabdha Soomaaliyeed ayaa rajo ka leenahay inaad u istaagtaan qadiyada Soomaaliya ee Soomaaliya ka badbaadisaan dhibaatada haysata oo caalamka ku hayo dhibaatada ay ku hayaan calooshood u shaqaystayaasha waayo waxa waa nin dadkiisa dilaya calooshiisa u shaqaystaa iyo gurigiisa nin dadkiisa laynaya Soomaali kuma tilmaami karno nin madaafiic ku soo hogaaminaya kuma tilmaami karno mid xukun ummad saas a ka doonanaya Soomaaliya kuma tilmaami karno Soomaaliya ma hayno su-aasha caawa aan idiin haya waxa weeye waryaa Soomaali ah muxuuse ku noqon karaa qofka Soomaali wadaadoo jibid war wadaadow waxaan idinku ogeyn inaad culimo tihiin laydin soo dhaweeyo laydin sharfo wankii wacan laydin gowraco laydin ka duceysto ma arag annagu wadaad soo tafaxaytay ee xabad ridaaya taariikhda ku bahayno taa waxaa noogu dambaysay casrigii gaalada la dagaalayay war maanta gaalada la dagaalaysan meeshan ma joogto war dadka waa muslim waa dadkiini amba waa wiilkiini amba waa walaashiin amba waa hooyadiin amba waa ayaydiin amba waa awowgiin waxa aad laynaysaan war faa'iidadiin ma war guul ku gaari maysaan wallaahi aad ku gaareynina oo billaahi aad ku gaareynina oo talaad ku gaareynina inaad naar ku budutaan maahe war ka jooga war ka jooga naftan bani aadanka ah ilaahay xaaraantimeeyey in la gooyo aad goynaysaan 24 saac ka daayo ummadda culumar sax haddaatiin majlisu shuura samaysan laheedeen haddana waxaan raadinaynaa inaan idin samayno oo siyaasadda ka baxdaan oo xagga ka istaagtaan sida eeraan oo kale ee aad sharaf ku yeelanina ee diinta fidinteeda shareecada ilaalinteeda aad noo samaysaan oo noo noqotaan qaadiyaal maxkamadihii shareecada aan u dhiibanno isku tashanno
أودنا أن دانو الصومالي دونه نبراروجيا كبايا نكاغعي أيي غعنتي إن كجرتا ولغي إن إذنك آي هرمودك ودريني ماذا هرمودك كعانكستو الصوماليا أي صومرتي إذنك هرمودوها إذنك بين داودي إذنك كي داو عمدي أي إذنك كي دنت آساي قبلها الصوماليا دي إذنك إس أبابولا أنا كان نكاغعي